dadweynaheegin markay eegtay xafada shacabka oo ay aragtay meel santara oo cid walba ka soo qayb geli karto inay maanta xafiis weyn ay ka furtaan shirkadda maadka oo kiltoos oo labada shirkadood ee caalamiga ah Sukusuki iyo Jack ayaa waxa run cusub ka dafurtay xafada shacabka ee magaalada Hargeysa gaar ahaan inta u dhaxaysa UNDP iyo Miska Saraakiisha waxaana isla goobtaas ay shirkadu ku soo bandhigtay adeegyada dayactirka gaadiidka ee kala duwan iyo baabuurta nooca loo yaqaan Jimmy 5 Door oo dalka ku cusub iyo waliba Grand Vitara oo isaguna gaadhigii ugu horeeyay nooca hybridka loo yaqaan ee yimaada Somaliland munaasabadda lagu daafuriyay xaruntan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka Somaliland mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Maadko iyo mutasharaf kale intay munaasabadani socotay halkaasii waxaa la kala duwan ka jeediyay maxamuud cabdulle iyo cabdirsaq cabdiraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Maadko kana waa xaflad loogu talagalay in qaybtan cusub lagu furo waa qaybtii labaad oo magaaladan ka furayno ugu talagalnay inaan u soo dhaweyno serviceka iyo shaqal aan hayno inaan u soo dhaweyno shacabka magaalada Hargeysa sidaad la socotaan Maadko waxyaaladan dib ugu noqdo waa magac la soo gaabay Maadko oo ka yimid Modern Automotive Technology waxaa la loon gareeyay 2018 2018 ayaa la loon gareeyay si ilaa maalintii la furayna waxay keenaysay had waliba moodalada cusub ee gawaarida cusub ee ugu talagashay shacabka Maadko waxay wakiil u tahay ama distributor u tahay laba kambani oo caalami ah mid koobaad oo ah Suzuki oo ah kambani caana oo kambaniyaasha ugu waaweyn ku jira markii sidii ka loo dhigo la dhihi karo waa kambaniga saddexaad Toyota ama Nissan baa korreya la yiraahdaa waa adigu kambaniga saddexaad ugu caansan adduunyada maanta la joogo kambaniga labaad waa Jack oo iyadana sidaad la socotaan China hadda aad iyo aad adduunyada ugu soo badatay waa kambaniga marka la yiraahdo Jack China wuxuu ka yahay international kambaniga labaad ayuu ka yahay adduunyada markii 160 waddan ayay joogaan waxaan isku daynay inaan keenno baabuur la falgeli karta shacabkeena sidaad aragtaan gaariga waxaa la Grand Vitara waa full option waa nooca la yiraahdo smart hybrid oo macnaheedu yahay inuu shidaalka uu ku dhaqaaleeyo gaariga aad aragtaan jibni gawaarida ay ku faantay Suzuki ee ugu taariikhda dheer oo laga soo dhigay shan albaab waa isaguna aad iyo aad economically u ah gaariga aad aragtaan waxa la yiraahdo T9 waa China check runtii waa full option yani wuxuu leeyahay wax alla wax loogu talagalay baabuur gaari loogu talagalay oo option ayuu leeyahay gawaarida aan hayno waa A2Z yani laga bilaabo baabuur tirayada shacabka loogu talagalay ilaa commercial maanta xafladeeda aan launch kareynay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan aanu launch kareynay mid waxa weeyaan furitaanka xafladda furitaanka xarunta cusub ee shacabka xaruntaas oo u dhaxaysa UNDP-da iyo Miska Saraakiisha talabaad waxa weeyaan launchka gaariga Jimny 5 Door-ka ta saddexaadna waxa weeyaan gaarigan Grand Vitara aan barbar taaganay isagoo ah gaarigii ugu horeeyay hybrid-ka ahaa ee Somaliland la keenay marka waxaan leenahay dhammaan gawaadhidayadoo dhan waxaa ku jirta discount marka qiimo dhimista ballaaran ee gawaadhidayadoo dhan shacabka waxaan leenahay kaale ka faa'iideysta intaa kadibna waxaa halka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidka Somaliland sanahay inaan ka soo qayb galno xafladda muhiimka ah markan waa aragnay qiimaha ay leedahay waxaanu heynay dhulkaan u dhignay waxaan ka soo qayb galay xafladdaas waqti koobna maadaama aan nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gaariga iyo wadadu ma kala maarmaan waad ogtiin maanta oo dalkeenni waxaa haysta shilal fara badan
أنا واحد رصود نتجني قوانين. سيجاريك سبيد كيس الله حد يبلها سلو يجلها. سيجاريك عفنت قب كيس الله يجلها. وحياة فربضن. سيانو بتبادلنا محيه هذي بلشدة سمالة بسولو كان هاي. أنا قلت هاك الدولنا. وأنا ساكت قرصنا إذا كنا نغيب كتير. بعدها بقاعدوا جاي سيرو كيلومتر. إنه بريك كيس وناكسين هاي. إنه كورديش كيس وناكسين هاي. إنه سيف كيس سمالة. وكان قريب قادنا يوم. تاسبار وقت قريب كان هاي نحن نمرنا هالكن. والتدوين هنا وشيعنا. وهاي سمالة. وحكون ده سنتها وحويها قريب كأجر كان عصتها. كان عصتها ذو. وحويه يعني كل بسوقي أجان. وحيس عنا يكينان. وحاي كين يعني. وح بالشدة وحيلي ما كان عليه وين كان عن سد ثلاث صوب كله وح معني تلك ترية وين صوت واقف كي وحبه هي جاري لما يسترن ونفتي سبت بعدين هي قرن كي يدك كل لحم ريب بعدين هي هسه هاتي ولا يفسر الدنيا إنت هسه صوافك شنا مركز إنت هسه نوع سين مريدين كي إنت الله يوم حي هذا قاب كينا إن أنا قلنا وركوف رح صنا هو وحنو تشعل هاي إن قوانين تنو تشيني وزارة هن عدك وح كوها بانك إنت وركوف رحنا أدي يا أدبان وقف رح صنع هاي إلى هيدا كده ينو بركودو كان عصقني تدكو فهمان أي إفسدان وحويان اسمع رح بسمع سبتي فرقيسا.